aan weydiin lahaa waxa weeye 210202 oo 1,710,000 dhismayaasha iyo dugsiyada iyo cisbitaalada gudoomiye waa taabatay ma isla kuwa unbaa mise waa qaar ka duwan horta dee ma badna haddii sidaa loo eego su-aasheedu waxa weeye waayey 3,110,202 waa 1,700,000 oo dhismayaal iyo dugsiyada iyo cisbitaalada ma isla kuwan imakaba aad ka hadlaysay argeysa ama unitshaarad kala hadashaan ama xagga hay-adeenaba ha ahaatee ma isla kuwaasa mise waa qaar kale oo ka duwan kuwa aynu doonayna inaynu halkaa wax kaga qabanno pointka labaad iska dhaba 3,110,202 waa headheadkeena ka mid lagu talagalay dhismaha meesha ka socda fooqa sanadkii hore waxay geliyeen haaf bay jareen haafkii kale sanadkan geliyeen waa intaa waayahay accountka kale ee su-aashiita waxa weye 300 million barakacayaasha qaxootiga kolley general informationkaagu si fiican ugu jiro isaguna waa T04 waa wax yaroo isagana leeg arrinta barakacayaasha kolley 160,000 oo qoys halkaan ma noo taaban kartaa gobollada ay gobollada iyo siday ugu kala badan yihiin barakacayaashu waxa kale waa farabatirsa soo raada hargeysa oo barakacayaal gacan ku samaysa maxaynu markaa gudoomiye hawshaa doonaynaa inaynu kaga qabano barakacayaasha kolley meel la dejiyay u baahan yihiin biyo way u baahan yihiin caafimaad way u baahan yihiin xanaana way u baahan yihiin cisbitaal way u baahan yihiin qorshe ahaan unka hay-ad ahaan ama xukuumaddan aanu doonno in cid wale wax nagala qabato dadka barakacayaasha waxay u baahan yihiin inta qofka banaadanka u baahan yihiin caafimaad waxbarasho biyo inta qofka banaadanka u baahan yihiin u baahan yihiin deegaan nadiifa sax guryo waxaasoo dhan ka horeeya suuliyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dhul ay leeyihiin la helo dhul ay leeyihiin baa intaan qaris karaya iminka maayka berbera aad iyo aad baan ugu mahadaqaynaa 400 oo guri baa loo dhisay dhulka badiyo qaris meeshaa loo magaala cad waa 400 oo guri hargeysa ilaa imika intaan dhul helay meesha loo naasaha looda wadada 200 kutka laga rabay 50 guri baa imika loo dhisay meesha la yidhaahdo kurame hadda 50 guri ayaa la bilaabaya waa wixii dhul leh ee dhulkoodu sharciyeysan yahay ee maayaradu ay nala shaqeeyaan dhulka siyaan dalka laakiin dad degan dhul dad leeyahay suuli kama qodi karta meesha la malowle dhulka dadku iyagaa leh caafimaadkii bay leeyihiin biyiibay leeyihiin waxbarashadii bay leeyihiin inta way leeyihiin qalax malowle ayaana la bilaabay waxaa la mid a nasaha loo sii meeshii dad leeyahay meeshii dadku dhulka leeyahay adeegyada asaasiga oo dhan way wadahelaan wasaaradda waxbarashada iska kaashanaa wasaaradda waxbarashada iska kaashanaa marka meesha lala dhiso xaruntii caafimaadka in lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo iskuulkii marka la dhiso waxaan ku wareejinaa wasaaradda waxbarashada iyana macalimiintiday iisa iminka meelaha noo qorshaysan in aan karno haddaan dhul u helo waxaa ka mid a halkan ishteed hawsa waxaa ka mid a maxamed mooge loo meelooda waxaa ka mid a naasaha lood loo meelooda afartaa meelood shantaa meelood waa meelo hadda noogu daraan waa ka wada hadlay maayarka iyo waa waxbaar diyaarina bay yidhaahdeen waa meelaha u baahan imkana qorno haddii dhul loo helo dhul marka la helo uunbaa adeeg bulsho loo qaban karaya inta ka horse aad qaban karsa ma jirto waayo qofkiisu dhulka laa wuxuu laysuul yahay ka qudina wkartid wax kale waayay talada dhulka waa kuu sheegaya kuu sheegaya waxa muuqataa gudoomiye raalli ah waa shaqada ma kamid tahay dhibaatada waxaa la yidhaahdo matiqaadyada waxa u badan ay ku baxdaa waxa weeyaan safraa la tegaya dad baa loo tegaya waa lala shiraya waa la marti qaadaya shaqaalahayga sanadkii laba jeer baan marti qaadnaa isku hudheel geyna isku waraysanaa rufahiga arrimaha ka wada hadlay waxyaala noocaas ula ku baxday waayahay qodob su-aasheeda kale waxay igu jiray qodob horeo gudoomiye aad gudoomiye uga jawaabtay oo ahaa dhammaanba inaad nadiifisan shaqaalihii aan ahayn joogtada laakiin weli xirba weli sheegaya ha odhaahdii sheegaya markaa taa maadaamay
waxaan tixgelinteeda qaadanayna maadaama warbixintaadii hore noogu jirtay inay halkaasi dhantahay. Waxaan malaynayaa inuu xerka sanadkan wixii ka dambeeya aynu u dhigi doono sida exactly imika warbixintaadii ku jirtay ay tahay ee in xerka iyo wixii ku jiraba sanadka dambe howlaha kale ee muhiim hay-adda u ah in magac ahaan loo bixin doono shaqaalaha aan joogtada ahayn ayaa yacni magac ahaan ku jira. Marka shaqaalaha madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha guddoomiyeyaanada wasiirada kuwaasa shaqaala joogtay leedahay su-aashayda ugu dambeysa waxay ahayd qodobaad weydiisay weeyaan oo kulle hay-adaha ay ahayd hay-adihiina guddoomiyuhu inoo qaxay intaeen su-aasha ugu dambeysa aan kulley waxa weeye IDB-da barabay ku bidayeen horta dadka barakacayaashii liiska iyo sida aan u heli karanayn xafiiska uga heli karayn iyo weliba lifaaq ah wixii aad nooga baahan kartaan ee aad soo kartaan detailka waaba iska yaryahay meel walba aad siraadaan waxaa malaha way idin kala qaban karaan inuun ayadna leh recommendationa su-aashada taas ma kusoo gabagabayna dadkale imika liiska halka kuma ayno laakiin taana waxa weeye waa waqtiga. Oo talabixintiinina iyo wixii aanu markaa tala ahaana odhan lahayd ee waxaas way ga dhantay. Imiso xeraq xooti oo si rasmiya u diiwaangashan baa imika wadanka ka jira imisaase tembrary oo ku meel gaara macnaha dee goobo barakacyaala NDPS waxaa la dhahaa mee barakacyaal baa ka wadaa imisa barakacyaala oo wadanka xerooy wadi ka jira iyo oo rasmiya iyo intaan rasmiga ahayn baa rabaa su-aashaada kuweydiiyo. Macnaha dee goobana waa ku meel gaar goobana waa imika mudday dee shaqaynaya soomaha macnaha dhammaadkii 2012-ka waxaa gobolka sool laga saaray dad halkaa deganaa oo ay dowladdu ka saartay oo gobollada soomaaliya kasoo jeeday dadkan nabadgelya daraa lagu eedeeyey sidii la sheegay wax idii rijiskaraysanaayo barakacyaala oo ku jiray miyey miyay jireen waxaad sa kala socotaa insha allah. Goobta NDPS-ka ee Mandheere ku taalaa oo su-aasheeda saddexaad dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guryo loo dhisi doono bal iyadana inaad macluumaad naga siiso insha allah. Taas su-aasha kalanku weydiinaya waxa weeye hay-adaha dadka ajaanibka ee dalka jooga waxay diiwaangelisay waxaanay siisaa kaadh aqoonsi oo loogu aqoonsado sifada ama santuska ugu jooga dalka noocay tahay kaadhka waxaa saad bay u furtaa $10 bay ka qaataa kaa idinku maxaa kala socotaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Laba taban baan kaga bilaabayaa inta dhul ay leeyihiin degan iyo inta dhul aanay lahayn degan temporary representation bay kala noqonayaan laba wax marka hore wada rasmi wada barakacyaana in fact hadda dee tirada rasmiga dusha kama hayo laakiin dee xafiiskay taalla waa naga heli doontaana waa noo kala qoran tahay waxaase badan kuwa imika dhulka ay leeyihiin degan ayaa badan dadkii soo laga saaray barakacyaal mid ku diiwaan gashanaayeen markaasi waa su-aal u baahan oo arrin siyaasi ah xildhibaan adan kaa weydiinaya dadka soomaaliya ka yimaada ma ajaanib baad u taqaanaa mise muwaadiniin baad u taqaanaa kaba u taqaanaa dee nooma diiwaan gashanaanay
arintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigration shaqo kule ma waxa naga noqseeya qaxootina lagu diwaan gashana barakacayaal markii hore maana aqbalayno ajnabi baan u naqaanaano taasina waa taa mandheera horta waxa ku mahadsantahay deen xaafadaadii soo qadintay oo ku kala waxbay ga weydiin waliba qaybta Muuse Cabdi Allaah di weydiisay waa dhigayso haaji waxa ku mahadsantahay war wadareen dhigayso mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aan u geeyin markasta wax yimaada war waan kaaga dhigin yaadan adaa ka hadli kariga dhigayso xil diban day dhigayso please xildhibaan adaa ka dhigay dhigayso dad ku kale weydiisana silcayaan aqtaada ku silcayaan mandheera waa meesha ugu badan wax geyno waana taqanay laba u qaybsan tahay wax walba waxaan laba u qaybiyay isku dilinay labada qolada siyaasadun baa loo keenay marka hore labada qolba siyaasad baa loo keenay arrin deegaan baa loo keenay mushkiladana haysatana waa barakacyaal arrin deegaan loo dejiyay laba reer oo meel isku haystaa ay dadkiina yahay marka waxa soo mashaakil anaga ina haystaa ma jirto meel loogu ballan qaaday in guriga loo dhisay totally ceelal baa loo qoday wixii la siin kara marba heedaan u yimaada markii ilaa intaas aan hayno inta badan waxaan dhiri geeyay labada meelood kala qaybiyay laba islaagu qaybiyay taasina waa taa hay'adaha dadka diiwaan geliya taa lacag bay ka qaadaan warka ma hayno iyagaba lacag siiya taasi lacag uu qaadaa waxba kama jiraan warkaa hay'ad ba inta kaarsi soo lacag ka qaada waxba kama jiraan warkaas xil dhiban dib ugu biyaadno taa dib soo hubi soo xaqiiji taa xaqiijo talaab inuu ka wada qaada dee hay'adda waxa samaysa waxiin u yaala iyada lacag bixisa kasi lacag uu qaada afrta soo lidu soo maana laa raxim gudubi waxa jirtay dab dalka magaaladan Hargeysa iyo dalka guud ahaan ba taabtay oo khasaare badan gaarsiiyay suuqa waheen ummadii halka wax ku noqotay Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu waxa weeye wax ka khayr badan ugu bedelo waxoodii waxa ay ahayd dhaqaalaha dalka qarin saameyn weyn ku yeeshay waxa dhacday oo guddiga lala soo wadaagay xog oranaysa shaqaalaha hay'adda barakacayaasha in laga jiray qofka eedaa 100,800,000 oo laana ay waday xaqiijin doona xogtaas waxay tilmaamaysaa inaan ikhtiyaar looga jirin dadku muwaadiniinta inay ka qayb qaataan wixii dadka gaari dhaawaca waajib ay ku tahay oo waa laakiin warkaanu hayna waxa weeye qofkii eed ahaa mushaharka qaadanayay 1,800,000 laga jaray weliba mandatory laga dhigayo wax waxa weeye consensus lagu gaaray aanay hayn gudoomiye aad adigu go'aamisay atay ana soo go'aaminaya loona caga jugleeyay lacagta lagaga jaray si aan waxa weeye xuquuqdoodii si aan iyo xurriyadoodii waafaqsanayn marka xadiga lacagta maxaad ku salaysaa xadiga lacagta ma jirtaa maxaad ku salaysaa ma jirto baranow fi shaki jawaad maxaa ku soo kordhinaysaa maxaa suuqa inagu jira ee dacaayada ee u baahan inaan ka qabanno khamiista waan sugeyna kuul bayn baan lahaa mas-uul waa kuul dabkii baa dhacay shaqaale baan sugnayna
waxaan isu weydiinay si guud anagoo wada fadhina arrintaa maxaynu ku geysan karnaa dadka qaar ba jira hay-ado kuna ka qaata waxaa si ikhtiyaariya qof waliba u bartay wixii hay-adaha ka qaata lacag waan ka rabna waa cidu mar waa ikhtiyaarkaaga iyo doolistaada cidda qasbiya ma jirto waana wada fadhiya intii markaa bixin karaysay iyo qabaan ku bahay waxaan ku talagalay mid kore abrinaan abri ramaan baa soo gashay mayna wax soo galay ciiddii waanu ka diinay maybay bixiyaan maanaan bixin lacagta weli maanaan gudbin sababtaanu gudbin waxay laba gobol baa noo harsan sanaag iyo awdal baan weli soo dirin weli bishanaan soo dirayna marka maalmaha soo socon ku talagalay inuu lacagta wareejino marka gudoomiye cid khaasab wax lagaga qaaday ciddii jiraan uu bixin mayno waad fasaxanta baan infact markii waxba aan anugu isu geynay laakiin markii dambe waxa ay noqotay qariin inay bixin mayno uma bixin karayno marka waanu isu geyn doonaa dabeed markaasaanu sheegi doonaa adigu ilaa 2017 inta u dhexaysa noqonaysa hadda hortay meel kulula socaad baan hadlay war dagaalna loo soo gelina waa reerkiina adna weydiisi adaana weydiiy reerkiina adaa reerkiinana weydiiy barakayaasha waddankana weydiis waabad ku mahadsantaa kula xaq bay u leeyihin reerkiina wd so waa mas-uul baad ka too wa xilkoodaba ku saaran ada mas-uuliyadda anay saarantahay adaa kuma saarna mas-uuliyaddooda anay saarantahay anay saarantahay mas-uuliyaddooda xaq baa u leedaa baan kuuriya way hal ka hanaqad hadana gudoomiye waad soo dhawaanaysaa xoogga weynaad nagu faani waad dagaalamaysaa saaka qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadeynta maad aragtay hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha gudoomiyeyaasha komishanada agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin xaqna u lahay inay galaan adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto dadka maagto ma noo sheegi kartaa qodobka waa su-aasheeda ugu horeysa su-aasheeda ugu horeysa wey maalin dhoweed oo sanad guuradii xisbiga kulmiye la qabanayay hadal uu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon t v-ga ka daawanayniyo lifeka t v-ga maxaad uga jeeday waxaad uga jeeday inaad dadka reer soomaalilan cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday maxaa ujeedadiisu saddex waxaad sheegtay inaad state house-ka maxamed mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan rabto meel kale loo raro maxay tahay ujeedada looga rarayaa ama dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin maalalkaaba biyaha loogu samayn karin suuliga loogu samayn karin waxay u baahan yihiin lagu qaybin karin maxay tahay ujeedada looga rarayaa su-aashaada taa daba socdaa waxaa tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagu weydiiyo aad sidaa u jawaabto maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa waxaad sheegtay qaxootiga wax dhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aada sheegaysaa sayna kaga karli marta intaasaan kugu joojinaya su-aalo kusoo dhawo dadka la rarayo malaha waad ka maqnayd warbixinteedii hore dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo dad baa leh dhulkay joogaan maxamed mooge iyo naasir dad baa leh reeraa leh
مركز دولة ليه ملذ شنيه وحن كور كاي كل شيء قرآن كان كور كاي يا هذا الله إنت هذا بتشيل هذا قحطيك ما ديرات شري قحطيك بركة عشان مكلا تقارن دوم الكورة قحطي ما هو بركة عيار سياسة الله تعالى بقول سياسة الله أرنت ساعات ما هو حكوي الله وحين ويا الله أذيك بركة عيار قحطي نقرأ الله شنو بركة صعب استادوس كي عليك ودي قريت تبالي دولة داري ودولة دولة دولة داري بانكوري شرط رام كانوا دولة داري رأيت محمد أبي أنا قبقبت هذا ليش يقولوني لكن لون إيه كذي كذي دولة دو هذا يقول أنكوا قالوا لك كذا إنه أبا حطيت أبا هنسا ولي يقول أمي لما قالوا وأنا كنت ثلاث سنين مرة وأنا كنت فكرة نقول بوما هينا لكن دي دولة دول كذا يضالي هاي توجيه كن لو ورخر يا مركز يا دلو كل ماشي ولي ما تكتمعت ما تكتمعت سيت هاي هلا والله ورسوي قرط مركز كلام دون تاعي ورسوي قرط ورسوي قرط مبلغ ورخر هنا شيء نور سو أرك بس يتم ماشي دامي هذا دون سو شغلة دي بحد ميدانو ملي هان شغلة ده شغلة دولة توسع واحد جاهل نما ما تقول خلص سامي وروش قد دولة هو سلوك إن إذا بتسألوا مليه هاي وعلني هو يقول علني هل كان قصد كذا واحد كستا وش قال حتى شغلة حيرة ولا ويدين يمو ويدين يمو ويدين كرتي ناس سياسة بك هذا شو ضبط ما أكتب نقوش هذا تاس شغلة هذا ما يورك شعر واحد قال ويدين يشغل يسكت هذا كسعة يتش غريس هذا دعوة قبته هذا شغلة وقت يوت دعوة ما قبته يتش غريس وورته هذا شغلة هذا دعوة قبته هذا البندي ده شو هذا كذي قطش واحد قال ويجي واركومة تلا تاس هذا اللي بدونه شيء هذا كذا ما حكى قصة تاس ما شغل كوت الله دقيقة شغل كوت الله ما هت وردنا كلام قبل وار شغل كوت الله ما ها وار أوض حزب ياك صور ده حضر صور بره وار واحد بيشين شركة دي وار مش بس كذا كذا هذا قطش شركة وار خاو شوال ما يادك إن خير من الله هاي وار هنو شيء وحي هاي و هذا كم من هذا كي دتشني يحس بيك كل مية غري هذا دتشني يبقى كم من هذا هذا خد عليه بقى جت وقت قاسي ولا بكون يستير شيء كي يحس بيك كل مية وقفتي مقالة برا عليه هل ماذا كان قال بقى مرة هذا كم من سكرت هذا كلام ما كان قال بقى ماذا يلوك مش جدي محل هذا إيه كذي كذي محل هذا كلام أنا جاي بدي كذي محل هذا كلام محل هاي دي وتقول دوري وحي الشيك وغري لي كذي الشيك ده وحي هذا بالعظم الشيك طب كم الشيك وحي هذا بنقوله مركز قرن يا كهذا بس شيء وتوحي أنا والله العظيم ممورة لي قرشة شعي وإخواني اللي يبقى هالكلام شو سووا شو بدوري سه كم دي دشوا بدوري وحلم وين يا حوريس إلى بس يسون هو توتال كلمات وإذا كان كنت هلا جاي هلا كنت تكون مكتئب روحوا نويدني يوم كذي حد ما نتساوى تري حد ما نتعرف ولا هذا الشيء وعرفني لبني لو سياسيون ولا هلا لنا وإيش معك إيش دخلك بين الدسوس يا برمة إيش دخلك بين الدسوس حرب خارج حرب كل ده حرب كتوع حرب كذا كذا شبابية إيه كذا غير هذا ليه كذا هذا ليه كذا هذا ليه كذا هذا ليه كذا وريانه ورحش بيجي نمر كلا تبعتها وضع عبادين يحكي ستون حميلة باشا هذا يران كل شيء بقى حركة شغالة دولة ما أخرده إيه إمك أيدوك بس قريسات ما أخرده بدو بكيس أفراد ما أخرده مركا كاسو أخرده جاهلني ما كان مقتل مركا كاسو أخرده إلا هو كان حير بكدم بي ككدم بي وكان يك كان كان حير كهيدا كحالية النظام كم واحد شغالة دولة ما تام هو كان خيال كان وين هيدي بدك كان كدم بي هذا يقولي مش لا واحد يرسل سخر ما واي حي كان فعلي رضا حي كلا حديثة نظام حكومة سو واحد كهل سمح حسي يسد وشرطة معها خاضقة وحكو قرصون سو ما هسي قال الدولة بات سو انت متين واكنا هيدا هذا ريك هذا دي سو انت يمليهد انت ساكا قن عني سبير قبطو ام بع بع يا عب عبي وهن لهين يدقي سو اني وروا بع بعلي سنة دقي سو سي ادب لنو دقي سو اللي بي سي نو دقي سو خيرا من نقل حقا الله يمسك شكرا لك شكرا
فنانك واحد هيا حسنا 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 حس